قدوميها هيئة دمارين تمسيبوين كقران كصوماليا دي صدمة محمود معلين عبد الله يا مان تحرنت اللي هي هيئة كسر دوبيي خار كمد اهي سميدة لقن كقبلة الصول يسناك ومال مهاري مقدش كسرنا كوا سيء الله كل مي مال مكهر مدحوينها تمهورية دا صوماليا يريز الوزارة هدالكا كلان كان وحا قوبتو كا ها قدومي كحقين كهيئة دا دكتور احمد عبدي آدن وحنا اللوغة هدلي حالة دلاس عانود وقول مشهد شعب كدبا تدكسو قارتي علادة سيئي سيدو كلي كشاقينتا نبادة يوضا نولان شيها بلوشو يحسلو نيدا ديگان هدا سي لنكو دا يسيمدا لقن كا اياه يادا مارين تاوغوم هاد عليي كولان كان يسو لوين تاوناكسن وحانا يسو بندقين عرقتدو دا كوا دان حالة دا تاگن لبات دي كرتا ايا عقبادها نولوليد اي سوفو تصاري دادك ديگان كا يكرد شي داقال كاسي ميدكم داهو دياشا لقن كا قوبال كسول aya ka mahad celiye kulankan soo dhaweynta ah ee loo sameeyay maanta waxaan joognaa xafiiski sodman joognaa anagoo wafdi ah oo ka socona gobolada SSC aad baan lagu soo dhaweeyay guud ahaan dalka gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo shacabkeedu si wanaagsan bay noo soo dhaweeyeen gaar ahaan hay'adan sodma oo ah hay'ad gaar ah oo aad iyo aad wax ugu qabatay dhulka aanu ka nimi gobolada SSC dhibaatadii ku dhacday haday tahay dhaawacyadii haday tahay maxaa la yiraahdaa gaartiisay haday tahay daawooyin wax fara badan runtii u qabatay aan abaalkeed wuxuu noqday inaan xafiiskeeda ku soo booqano u mahad celino u tagno u ducayno wixii dambe si ay haysana ama ay heli kartana loo dardargeliyo waa u mahad celinaynaa runtii وأنا سعود وين قدوميها قدومي كحجينك أي حجيها أي شغالها دمان تود وحنا لنا الله يدين بركيو هوشي عدو الدين وقرن كوه هيسين هوش وهول قرن ويا هم تي واحد كجهر ريان هذا إنترناشنال ك يقوى كلا محل جابة ويكجهر ريان وحقبت ك وأنا لوجي هاي وأنا كم هاتين واجبات كذي بجودنا ريان آدي آدي آد بان وقوم هاد عيني وجود عيني ugu soo baaqan xafiiskoodii iyo maartay xarunta ay degan yihiin waxa kale oo uga faa'iideysanaya munaasabadan xamar waan idinka jecelayaa runtii waa dadku fakar kale ka haystaan ilaa xalay waan la soo garacay waxa la warma meel baa la idin ku xidhayo ma meel baa la idin geliyo sidee la idin galayo dad jecel oo dareenka dadka ka turjumaya dawladda iyo shacabkuba aad iyo aad bay ugu xun yihiin waxa ka socda meesha aad iyo aad bay ugu xun yihiin dadka dhimanaya aad iyo aad bay ugu xun yihiin ma garanaysaa dhibaatada jirta anana waa wanaagsannahay dee waxaan leenahay reer SSCO waa soo soconnaa haddii ilaahayd ma waxna waa sidnaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu hay-adda maaraynta ayaa horey waxaa xusid mudan in gargaar nuuc walba ah la gaartay shacabka laascanood ee dagaalada ay saameeyeen iyadoo Muqdishona keentay boqolaal rayid ah oo dagaalkaasi ku dhaawacmay waxaana sidoo kale halkaasi gaarsiisay diyaarado iyo sidoo kale dooyin wada shixnada raashiin dar iyo daawo isugu jira oo shacabka laascanood loogu talagalay ayaa nur xirsi shabeelle TV Muqdisho blend على القائم الثاني على طريقه فان باستن وهذه جول هذه اختيار وهذه جول دياغو كوستا اللي هي لعنه سلفادور شيء كبير شيء كبير السلساو halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka haddana gool kulaadka ciyaartoyga Cabdulhani bay soo diyaarinaya oo la laagay fursada ee goolato kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami